السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رق بدن أيام مغلسة وكورنا يا هدي هواين كأن جوشة يا قلما دا أن كوبا دينو دوحة قرر بالغا قادة أما دوحة يا كمرنا يا أما لفها يا كبابا يا لفها يا كتشل عيام أما وحا كوكو حنون يا تشلبها أما دبركا يا كوكو حنون يا ولفها دبركا يا لفها تشلبها يا كبابا يا أرنت أمرك حكا عافيمات كالتشوغو وأرين بايس لسا أما وأرين أنا وحبك تشرين مركا لغا يجا يا لفت وحا يكسم أي سنتهاي أي وحي تهي وحا هدي أي كسم أي سنتهاي أي كويا رادان إن لفت الدبات أي كويا من كرتون adigo wariga aan galma samayn wariga aan naagu tagin ayaa kuwani hadii ay kugu yaraadaan waxa kugu iman kara laftaadi inay daciifto inay burburto iyo sidoo kale inay marka noqoto mid aad iyo aad u liidata caafimaadkeedu waad ka kici weydo ama shaqadeedii qabsan weydaad ku socon weydo hadaba laftu waxay ka sameysan tahay waxa kamida protein collagen mineral essential calcium iyo vitamin D intaasi waa inta laftu ay ka sameysan tahay ama laftu inta ay u baahan tahay inay ka sameeyo inay shaqadeeda ku qabsato oo ay ku korto oo ay ku weynato oo ay tamar iyo xoog ku yeelato inta hadii ay deficiencies ka galaan ama intaasi hadii ay kugu yaraadaan waxa kugu dhaca xanuun lagu magacaabo osteoporosis oo ah xanuunka ku dhaca lafaha xanuunkaas ayaa qofka ku habsado oo ku yimaada hadii aad buur protein aad qaadato ama jirkaaga ay ku tagto proteinku haday kugu daciifto hadii calcium taad way daciifto hadii mineraliska jirkaagu ay daciifaan hadii vitamin D ga jirku daciifo hadii marka kuwaasi ay jirkaaga hadii collagen ay kugu daciifto hadii kuwaasi jirkaaga ay ku yimaadaan waa marka laftaada dhuuxedu u dhamaanayo ama shaqada laftu markaas ay noqonayso mid too weak oo aad daciif u ah oo ah mid markaa si flexible ah u jabi karta ama si fudud franchise oo si fudud u jabi karta waa marka lafta tayadeeda iyo tamarteedu ay ka tagayso laakiin kalma la badsada iyo kalma la yareysta iyo kalma markaas in qofku uu ka fogaado oo uu yiraahdo waa ka fogaanayaa iyo ma jirto xaalad xilli kasta adigoo waliga kalma samayn hadii kuwan ay kugu yaraadaan lafa xanuun jilba xanuun ayaa kugu imanaya waxa kaloo lafta iyada dhibaatayn kara wax la yaa physical damage yacnihii inaad xagga duleedka ay wax kaaga dhacaan inay wax lagugu dhufto ama inay jiw kugu dhacdo ama inaad xilligii aad yarayd ba ay dhaawac kaa soo gaadhaan physical damage kuna wuu keeni karaa laftaada inay dhaawac iyo dhibaato ay ku timaado waxa kaloo iyaduna jirta mararka qaar in appropriate physical exercise qaab qaldan oo aad u samayso physical exercise ama in regular physical exercise in qaab markaas aan sax ahayn aad u samayso jimicsi iyadana way keeni kartaa laftaada inay dhaawacdo weliba jimicsiyada inta badan marka la sameynayo ninkuna waa u taxadara weeyaan waxa kale oo iyadana yimaada cartilage damage waxa yimaada in tendonous damage waxa yimaada tissue damage waxa dhibaatooyin badan baa ku yimaada haddaad qaab qaldan aad jimicsiga u samayso inay markaas ay kala goysadu ku xanuunaan inay dhibaatooyin caafimaad ay kugu yimaadaan ayaa kugu iman karta marka arrimahaana in aad iyo aad looga taxadaraa muhiima laakiin galmada oo aad basato iyo galmada aad yareysataa kuma xidhna dhuuxaaga lafuhu inuu shubmo iyo laftaadu inay dhalan gurto iyo caafimaadkeeda dhibaato ay ku timaada intaba intaasan ku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.